taas waxay tusaale u tahay inuu ninkan dambiye badan uu lugta kula jiro in uu dadka kala fogeyn jiray marka aad baan usoo dhaweynayaa fikirka in ninkan laga qaado xilka. assalaamu calaykum dhammaantiin waa salaamantihiin anigoo aasiya cabdidaahir kana tirsan xisbiga republic. waxaan maanta leeyahay impeachmentiga Donald Trump lagu sameeyey khalad buu ahaa, waa wax la siyaasadeeyey. ninkaasi waa ninka keliya wax naga bedeli lahaa, waa ninka Soomaaliya xitaa corruptionka naga qaban lahaa iyo dhacan ku hayo. waxa ay waxaas u sameynayaan Democrat Party waxa weeye wax kale ma ahane waxa weeye tuuganimada ay adduunka ku hayaan, adduunka tuuganimada ay ku hayaan oo uu ka hortagay weeye. waxaas wax u sameeyey ma jirto Donald Trump, wax u sameeyey ma jirto. waa jeclahay Donald Trump, waa u dagaalamaya, wuuna soo noqonayaa biidnillaahi kariim. kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waan meelo kala gedisan kula kulmay isla markaasina dareenkooda ku cabirayay go-aankii golaha Congress-ka ee dalkan Mareykanku ay ku gaareen in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. waxaase xusid mudan in golaha sanadka loo gudbi doono, halkaas marka la tagana go-aanka kama dambaysta uu ka soo bixi doono golaha sanadka, iyadoo dadka arrimahan siyaasadda aadka uga warhayana ay rumaysan yihiin inay adkaan doonto xisbiga dimuqraadigu in ay dhinaca sanadka oo iyagu aqlabiyadda republicaanka ama jamhuuriga ay haystaan inay ku qanciyaan madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo. marka waxaynu ka dhur sugaynaa Sandero hadba go-aanka golaha sanadka marka la gaaro. wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayuu kaasi ahaa oo aragtida Soomaalida Minnesota weydiinayay.